avec passion. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديال ميل كسته وعاد كلا سعوتان تيفيق عالميق جبوتي كسو دوادة وروحي دالكي يدبادة نغسو غاري واركانا قضبادة وقدور كارون ايانكو بلا بينا جمهورية دا جبوتي ايالو دبالدقي حسكا سندورها قرحنكا دوية لباتان كتون عندما يهودا وحيد قيوح يوكا كفوليين وفرطة دالك اللبنان كواس وحيين قضبادة وركة تبنتا تواسك تيبيغا عالميغا جبوتي إمي كانا كسو دوادة وركي وفافاسا جمهورية دا جبوتي ايو حمانتا لو دبالدقى سند قورها فارتانة دوادة كسو وريغي مركي انو كحروني هرياها قميستاح وحنا شرفوين قران كواه ان مركل جوي نبدون ku xusno maalintani taariikhiga ah cuska dabaaldega ciidda calanka ayaa waxa xasuus gaar ah aan u muujinayna dhamaan geesiyada naftooda u horay xorriyadaan maanta ku naaloonayno mid wadalkeenu uu qaaday dowga horumarka madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geel ayaa waxa dadweynaha uu soo jeediyay qodobada guud ee cuska dabaaldega sanad guuraha qodobadaasi madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxa uu kaga hadlay dhinacyada kala duwan waxaana ugu horeen xasuus gaar ah u muujiyay geesiyadii curiyay gobnimada isagoo sidoo kale isdul taagay madaxweynaha guulaha kala duwan ee dalkeenu uu gaaray madaxweynaha jamhuuriyadda qodobadaasi isagoo sii wata waxa uu dhinacyada kala duwan sarraxaad ka bixiyay xaaladaha kala duwan ee ka jira degmada Geeska Afrika waxaana uu mar kale presidentagu taageero u muujiyay shacabka falastiiniyiinta qodobada madaxweynaha jamhuuriyadda wariye Mustafa Xasan ayaa soo turjumay soona jeedinaya la socod wanaagsan Mesher compatriot par la grâce du tout puissant Nous voici cette année encore pour commémorer le 47e anniversaire de l'accession de notre pays à la souveraineté nationale. Waxaan u sanadkan markale u dalbadeeyna xuska 74 guraaga ka soo wareegay markii uu dalkeenu qaatay qaranimadiisa. Waa fursad u ah dhammaan reer Djibouti in farxad iyo hanweyni ku ciidaan xuska dhalashada Jamhuuriyadda Djibouti oo ah qaran mid ah oo aan la kala qaybin karin. Abaal aan sal gurin ayay inoo galeen awowyaashiin iyo cid kasta oo gacan ka geysatay halgankii gumaysidiidka wiilasha iyo gabdhihii geesinimada ku suntanaa iyo shuhaadadii dhiiggooga u huray in Djibouti ay gobonimadeeda qaadato mas-uuliyad weyn ayaa inaga saaran in aan si daacadnimo ah u ilaashanno qaranimada ay naftooda u horeen dad badani iyo in aan u sii gudbino jiilasha dambe 27ka juin waa astaanta maalinta gobonimada aan qaadanay iyo barbilowga horumarka dhaqaalaha ee dalkeena sababtoo ah madaxbanaanida siyaasadeed ee dalkeenu waxa ay ahayd shardiga lagama maarmaanka u ah horumarkiisa tan iyo maalintaasi markii reer Djibouti ay masiirkooda gacanta ku dhigeen waxay muujiyeen nafurid iyo adkaysi ay ku xoojinayaan bulshada qaranka waxa ay si wada jir ah uga gudbeen dhammaan caqabadihii iyo imtixaanadii waxayna fashiliyeen isku day walba oo lagu qaybinayo waxayna midnimada qaranka ka dhigeen mid muqaddas ah oo aan laga gudbi karin waxay bilaabeen hannaan horumarineed oo loo dhan yahay iyada oo loo marayo helitaan waxbarasho iyo caafimaad iyaka oo dalkooga ka dhigay hoyga nabadda horumarka iyo xasiloonida guulahaasi ayaa inoo ogolaanaya in dalkeenu yeesho mustaqbal wanaagsan mar kale ayay abaal inoo galeen halyeeyadii u dagaalamay xornimada oo ugu horreeyo aabihii qaranka allahu naxariistay alxaaji xasan guuleed abtidoon iyo intii wehelinaysay walaalayaal gobolkayagu waxaa soo food saaray qalalaase sababay xasilooni darro oo saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalaha dalalka ay khusayso iyo xitaa gobolka Djibouti arrintaasi iskama jeemi karto waana sababta aan u wadno dadaallo diblomaasiyadeed iyo isku soo dhaweyn dhinacyada waxa aan mar kale ku celinaynaa in walaalihiin Soomaaliya iyo Itoobiya in khilaafkooga ku xaliyaan qab wada xaajood nabadeed ah kaasoo dhowraya danaha iyo madaxa bannaanida labada qaran walaalaha culuubay ee Suudaan waxa aan muhiimadda saarnay xabad joojin si nolosha kumanaan rayid ah loo badbaadiyo dalkeenna oo haya madaxtinimada IGAD
waxa uu dejiyay hindiseyaal anaka oo la tashanayna dhammaan dhinacyada isku haya iyo dhammaan bahwadaagta si nabad loogu soo dabaalo dalkan weyn ee qaaradeena walaalayaal saadaashu waxay tilmaamaysaa in qaarada Afrika ay tahay dhulka rajada iyo mustaqbalka iyada oo leh dhul aan dihin iyo dhalin qaaradeenu waxay u baahan tahay hoggaan ku dhisan khibrad iyo karti la aqoonsan yahay Djibouti waxay qaadatay go'aan ah in ay u soo bandhigto murashaxnimada wasiirkeeda arrimaha dibadda ee jagada gudoomiyaha midowga Afrika si loo dardar geliyo isdhexgalka dhaqaale ee qaarada iyo in laga gungaaro qorshaha Afrika ee higsiga sanadka 2036-ka waxaan aaminsanahay in wasiirkeena arrimaha dibadda in uu leeyahay tayada loo baahan yahay ee shaqo khibradiisa dheer ee diblomaasiyadeed kartida uu u leeyahay gorgortanka iyo sida uu u maareyn karo arrimaha mudnaanta leh walaalayaal dhibaatada iyo dhilada mahadhada ee haysata walaalihiin reer Falastiin oo lagu hayo gumeysi bahalnimo oo ku saleysan isirsifayn Israa'il waxay qaasa ka geysatay xasuuq arxan darro iyada oo tacadiyadaasi ay cambaareysay maxkamadda cadaaladda ee adduunku beesha caalamka waxaa saaran mas-uuliyad ah in la ilaaliyo xuquuqda maxasta iyo berimageedada ay Israa'il ku hayso waxaan u soo jeedinay beesha caalamka inay dardar geliyaan ku biiritaanka Falastiin ee qaramada midoobay sida uu ku taliyay golaha guud ee qaramada midoobay ugu dambeyn waxaa halku yahay in bariga dhexe ay ka dhalato laba dowladood oo daris ah oo mid walba uu helo xuquuqdiisa gaarka ha noolaato qaranimada jamhuuriyadda Djibouti Vive l'indépendance nationale Vive la République de Djibouti je vous remercie madaxweynaha jamhuuriyadda president Ismaaciil Cumar Geel ayaa waxa maanta gudoon naasmada qaran ee dabaaldega sanad guraha 47 ee kasoo wareegay markii aanu ka hoosbaxnay gubeysta munaasabadaas ee waxay ka qabsoontay xarunta bandhigga military ee 27-ka Juun ee degmada Balbala waxaana bandhiggaasi military ee dabaaldega ciidamada kala duwan ee dalka ka qayb qaatay dhammaan laamaha ciidamada jamhuuriyadda Djibouti xafladda dabaaldega ciidamada qalabka sida ayaa waxaa sanadkan ay u qabsoontay si cad oo aad u qurxoon waxaana ciidamada kala duwan ka qayb qaatay mar kale ay muujiyeen sida farxadda iyo reereynta leh ee ay ugu talagaleen in si qurxoon ay uga qayb qaataan dabaaldega 27-ka Juun ee maalinta qaranimo ee jamhuuriyadda Djibouti Yeah.
مناسبة سي مركو سو غاري تليها قود العدمة دا قادب كاستا جاني غال زكريا شيخ إبراهيم وياوحا هالكا سي كسو دوويي سلاكيش العدمة دا تلسك قود قادب كاستا جمهورية دا جبوتي إتا سي كدب تليها قود العدمة دا قادب كاستا جاني غال زكريا شيخ إبراهيم وياوحا كورمير عدمة دا كلادوان ملتاري غي يكو أمني جمهورية دا جبوتي كاقب غالي بانتا دبالدقة تضبيع لباتان كجون جمهورية دا جبوتي وحارات ليها قود عدمة دا قلب كسيدة جنة غال زكريا شيخ إبراهيم وصلاح شرف خد قدومي لما عن عدمة دا ملتاري غي يسودة كلكو أبنقة كاقب غالي بندقي ملتاري معلنتا قران نمو جمهورية دا جبوتي ¡Gracias!
مناسبة دبالدقة تدبل واتاكا دوني عندما دا دالكا هيا وحاين تاسي كدب سوقا علي مدحوينيا جمهورية دا بدن اسماعيل عمر قيلي سنوك المرضو كوايا دالكا عن قدوميها أورركا قران إحوينك جبوتي مروى خضر محمود حيد وحانا هالكا سيكسو دويي رئيس الوزارة جمهورية دا بدن عبد القادر كامل محمد وزيركا قاشان ديقا قابل سن حريركا بارلمانكا بدن حسن عمر محمد يتليها قود عندما دا قلبك سيدا جنرال زكريا شيخ إبراهيم asa waxa intaas ka dib si rasmi ah loogu bilaabay muusiga astaanta calanka jamhuuriyadda Djibouti iyo halkaas ay ka tumeen kooxda fanfaarka ee teliska guud ee ciidamada qalabka sida la socod wanaagsan muusiga astaanta calanka madaxweynaha jamhuuriyadda ahna hoggaanka ciidamada dalka ayaa waxa intaasi kadib uu soo kormeeray cutubada kala duwan ee ciidamada laamaha kala duwan ee dalka kormeerkaas ayaa waxa madaxweynaha jamhuuriyadda ku weheliyey taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida jeneraal zakariya sheekh ibraahim madaxweynaha jamhuuriyadda ahna hoggaanka ciidamada dalka ayaa waxa kormeerkaasi salaan sharafeed military uu ka gudoomay ciidamada kala duwan ee ka qayb qaatay bandhiga 27-ka juun ee ciidamada qalabka sida iyo ciidamada amniga ee jamhuuriyadda Djibouti
waxaa sidda baadaga ciidamada qalabka 2020 June ayaa waxa intaas ka dib la gudagalay defilega military defilegaas ayaa waxa ka qayb qaatay dhamaan cutubada kala duwan ee ciidamada gaashaan dhigay kuwa amniga waxana si shucuur gaar ah ku jirto defilegaasi ugu saacabtumay kumanaanka qof ee ka qayb qaatay bandhigga military ee xuska maalinta qaranimo asuud wanaagsan khadir geedi oo qodobkaasi ka faaloonaya
البادقة عيدانكا ساكا وحالاقو نقاجي عيدامادا عيركا وصوبة نقاي قادودكا ديورادها تمنية ديورادو دو سكوجرا ديورادها قماتكا عاية دقالكا هليكوبتركا إياد ديورادها درونيسكا عدباي ودين أي هالكا سلوغو صوبة نقاي البادقة عيدامادا إيه سنتكا لباكو نافري لباتن وحاوركا عيي كولنا داهر حسن عبديد تليها عيدامادا قاشامن يفردقو دياي حرادا شيخ عثمان عيدانكا جوندرماري قرن دالكا أي هالكاسي دقاجي دلباد قدنا علوكتا أي عيدامادا كلا دوين دالكا عيدانكا جوندرماريغا أي كوكوبانا أفرقي بودو كلا قيبتا هاوينكا أو صوهر مري دلباد عيدانكا يصيدو كليتي وحياها كلا دوين كلا واحدة قرصوركي يدعوت باريستا أو هركا عي سوليانو عبد الكريم حمد آدن عيدانكا قوبمو موبيل وهركا عي ليطنو محمد علي عمر كدب عيدامادا إلالادا حيبها الجمهورية دا جبوتي أيال كاسوكو صوبر دقاي دلبادق عيدانو آد أهير سريا وعانا دلبادق قاسيهو قامنيي تليها عيدامادا إلالادا حيبها كولونيل وعايس عمر بقري ciidamada dambdamiska ee jamhuuriyadda Djibouti ayaa ka dib soo daba galay ciidanka ilaalada xeebaha waxana ciidamada Bombiga ee dalku halkaas ay ku soo bandhigeen talbaadag ciidan oo aad u qurux badan waxana ay u kala baxayeen qaybaha ragga iyo gabdhaha kuwaasi oo soo bandhigay talbaadag ciidan oo heer sare ah كدب عيدامادا بوليس كقرن دالكا ايا يكونا صوبان ديگي دلبادق عيدان كغان قيب غالي عدد فرابادن او سكوجر عيدامادا كالدوان اي بوليس كقرن دالكا با صوهر مرتي كوح قوت عيدان او قبدك كوبان وعن الكاسي ايكو صوبان ديگين دلبادق عيدان او هير سراء وعن عيدان كاسي هوركا عيسي ليتنو ديلا ميركان عمر وعن ايكا كوبان ايين سيديد ايا لحدن هوين
oo qayb ka ciidamadaasi booliska qaran ciidamada booliska ee qaybta ka dugsiga Indiris Faarax Cabane ayaa ayakuna halkaasi soo daba galay oo soo bandhigay dalbadeeg ciidan oo heer sare ah waxana horkacay kabtan Xasan Abdul Qadir Ibrahim waaxda ciidamada amniga dadweynaha oo horkacay Suleyno Sugaal Saciid ayaa ayakuna halkaasi soo daba galay ciidanka ciidamada booliska waxa sidoo kale qayb ka ahaa ciidamada lagu magacaabo FP oo isagu ah ciidan Commodus ah oo hadda loo diyaarinayo inay ka qayb galaan hawlaha nabad sugidda ee dalka Soomaaliya waxa horkacay kabtan Daahir kadib ciidamada binatariga ee dalka waa ciidanka ugu faraha badan ee jamhuuriyadda Djibouti ayaa halkaasii soo gaaray waxaana halkaasii ku soo bandhigeen dalbadeeg ciidan oo heer sare ah waxaana soo hormaray guuta ciidan ah oo haween ah oo ay ku qayb ka qaybaha kala duwan ee ciidamada binatariga jamhuuriyadda Djibouti kadib dugsiga military ee ciidamada ee lagu magacaabo Amiya ee ku yaalla gobolka Arta ayaa halkaasii ciidanka ardayda saraagisha ee ku jira ayay ku soo bandhigeen kuwaasi oo sitay labis aad u qurux badan oo isagu ah labis madow halkaasina ay aad uga dhex muuqdeen dalbadeegii ciidan ee saaka ciidamada dalku ay ku soo bandhigeen xuduudda cadadka iyo quwadda jamhuuriyadda Djibouti kadib ciidamada cirka ee jamhuuriyadda Djibouti ayaa halkaasii soo gaaray kuwaasi oo soo bandhigay dalbadeeg ciidan ciidanka cirka ee Djibouti waxa ay ku yihiin ciidamo ka mid ah militaryga dalka waxana ay qaabilsan yihiin arrimaha dhinaca hawlgallada cirka ciidanka badda ee jamhuuriyadda Djibouti ee qaybta ka ah militaryga dalka ayaa ayakuna ka soo qayb galay bandhigga ciidan ee halkaasii lagu soo bandhigay koox saraagiil ah oo ka socda ciidamada maaringta ayaa halkaasii soo bandhigay dalbadeeg ciidan oo heel sare ah kadib waxaa soo gaaray goobta ciidamada ku jira dugsiga holhol ee lagu magacaabo dugsiga guuleed kadib waxaa la soo gaaray ciidamada hawlgalka degdeg ah ee jamhuuriyadda Djibouti hore lagu magacaabo jiray RAR
ciidamada howlgalka degdega ee Djibouti waxa fadhigoodu yahay magaalada xarun goboleedka gobolka Arta waa ciidan tayo iyo tamar bale waana ciidanka ugu quwada badan waana ciidanka howlgalada degdega ah ka jawaaba waana ciidankaasi ay yihiin ciidamo military ah oo toobaran dhinac walba hadii noqoto howlgalada dhinaca dhuka cirka iyo dhinaca badaba ka dagaalami kara ka ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale ciidamada amniga ayaa waxa door weyn ka qaateen bandhigga military bandhigga 2020 duulay sanadkan ayaa waxay ku soo beegmatay iyadoo xukuumadda Djibouti ay horo maraysay dhamaan kaabayaasha kala duwan ee geedka ku hawlgalaan ciidamada kala duwan ee dalka qaybtan markale wariye Khadir Geedi ayaa soo jeedinaya la socod wanaagsan kadib waxa si rasmi ah u bilaabay dalbadega bandhigga gaadiidka kala duwan ee ciidamadu ay ku hawlgalaan waxaana soo hormaray ciidanka ilaalada jamhuuriga ee dalka oo halkaas ku soo bandhigay gaadiid aad u fara badan oo isku jiray mootoyada iyo sidoo kale gaadiidka kala duwan ee ciidanka ilaalada jamhuuriga uu ku hawlgalo waxaana horkacayay ciidankaasi Liyatno Suga Roble Elabe oo isagu ka mid ah ciidamada ee ilaalada jamhuuriga ee jamhuuriyadda Djibouti ciidan kan ayaa isugu qaabilsan ilaalada madaxtooyada iyo sugidda amniga dalkaba ciidanka joondarmariga qaran ee dalka ayaa iyaguna halkaas ku soo madhigay gaadiid fara badan oo isku jira gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee ciidanka waxaan halkaas ay ku soo madhigeen in ka badan 64 gaadiidka noocyadiisa kala duwan haddii noqoto gaadiidka culculus dibaabaadka dagaalka iyo sidoo kale gaadiidka rasaasto ay ka tabin ee ciidankaasi u leeyahay waxaa lagu soo bandhigay sidoo kale gaadiidka dhinaca mootoyada oo ciidankaasi uu ku hawlgalay ciidamada booliska qaran ee dalka ayaa halkaas ay ku soo bandhigay gaadiidka ay ku hawlgalaan gaar ahaan laanta qaabilsan isku socodkii gaadiidka iyo dadweynaha waxaana halkaas ay si ballaaran ugu soo bandhigeen agabka kala duwan ee adeegsadaan haddii noqoto kuwa laga hortago falalka amni darada keena iyo sidoo kale burcadnimada iyo wixii la halmaala ciidamadan gaadiidkan oo ay saaran yihiin ciidan aad u fara badan ayaa halkaas soo maray kadib ciidamada howlgalka degdega ah ee qaybta ka ah ciidankaasi ayaa iyaguna halkaas ku soo bandhigay dhammaanba agabka kala duwan ee ciidankaasi u adeegsado Thank you.
ciidanka ilaalada heebaha ee jamhuuriyadda oo ciidanka ugu da'da yar ciidamada dalka ayaa iyaguna soo bandhigay gaadiid farabadan oo halkaas si ballaaran loo soo dhaweeyay gaadiid farabadan oo isku jiray gaadiidka ciidanku ay ka howlgalaan iyo sidoo kale gaadiidka dhinaca badda sida maraakiibta dagaalka maraakiibta waardiyeynta biyaha dalka iyo sidoo kale kuwa lagu talagalay in lagu waardiyeeyo madaxda iyo sidoo kale safarada dhinaca badda ciidamada DCMAT ayaa iyaguna soo bandhigay gaadiid farabadan oo iyagu qayb ka ah gaadiidka agaasimkaasi uu ku howlgalo waxaana halkaasi ka muuqday in ciidan farabadan ay saarnaayeen gaadiidkaasi iyo gaadiidkaasi inay qayb ka yihiin udub dhexaadna u yihiin ciidamada qalabka sida ee dalka kadib waaxda qaabilsan dhinaca isgaarsiinta ee ciidanka qalabka sida ee dalka warkacayo taliye siyaad cabdilaahi xuseen ayaa soo bandhigay gaadiidka kala duwan ee waaxdaasi ciidan ka mid ah ay ku howlgasho waxaa sid mudan in waaxda ciidan ka mid ah ee dhinaca isgaarsiinta la aasaasay 1 bishii Juun sanadkii 2023 waana ciidan iyo waax cusub oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee dalka waana kuwa ay ku qaabilsan wal isgaarsiinta waana lafdhabarka howlgallada iyo wax walba oo la soo dirsa ciidanka kadib ciidamada kala duwan ee iyaku militariga sida ciidanka altiririga iyo sidoo kale ciidanka ee dhinaca blandiga ciidamada gaadiidka gaashaaman ayaa halkaasi ku soo madhigay gaadiid farabadan oo aad iyo aad u quwad badan gaadiidkaasi oo isku jiray gaadiidka ciidanku howlgalo haddii ay noqoto gaadiidka rasaastu ay ka tabin gaadiidka dibaabaadka hubka cucuus kuwa qaada iyo kuwa gantaalada rida ee ciidamada qalabka sida waxaana halkaa ka muuqday sidoo kaleete hub aad u fara badan oo saarnaa gaadiidkaasi oo ayagu ka macno dhigaya sida ay u qalabaysan yihiin ciidamada kala duwan ee militariga jamhuuriyadda Jabuuti ciidamada ee dhinaca buumbiyeega ayaa iyaguna soo bandhigay awooddooda dhinaca gaadiidka waxa ay soo bandhigeen gaadiid farabadan oo isku jiray gaadiidka qaada biyaha lagu damiyo ee dabka iyo gaadiid kala duwan oo dhinaca gurmadka degdega ah wahagaag madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geel ayaa waxaa sidoo kale maanta uu gudoomay munaasabadda gaarka ah ee xasuusta loogu muujiyey geesiyadii dhaliyey madax banaanida iyo sidoo kale kuwii naftooda u huray difaaca danaha qarankeena munaasabadaasi markii uu soo gaadhay madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil moxamed munaasabadda loogu ubax dhigay hareeyadii u shahiiday qarankeena ee waxaa lagu bilaabay aayadaha qur-aanka kariimka waxaana halkaasi taasi kadib looga duceeyey oo eebaha eebe looga baryay in jannooyinkiisoo ka warabay dhammaan dadkii u shahiiday xornimada iyo madax banaanida aanu ku naaloonayno waxaana munaasabadda ubax dhigitaanka haliyeedii qarankeena u shahiiday si xornimo aan ugu naaloono ayaa waxaa ka qayb qaatay xubno ka mid ah xukuumadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin sare oo isugu jiray rayid iyo militari
اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم وأبدل دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم وزوجا خيرا من زوجهم وأدخلهم الجنة وأعذهم من عذاب القبر ومن فتنة النار. اللهم وفقنا ولي أمرنا لهداك وارزق له البطانة الصالحة تعينه على الحق وإلى طريق مستقيم. الفاتحة. جمهوريادا جبوتي waxa xalay ka qabsantay caweysa kala duwan oo lagu talagalay xuska dabaaldega sanad guuraha 47 ee kasoo wareegay markii aanu ka xoroonay gubeystaan
حسك سيد بلدك عيد على أنك أو كقاب سمد جندا كل الدنيا عاصمة جبوتي وقبل هذا ذلك جديشان أي واحد مراسمة بالعرا لغو سوق من قابية قابتا لقمة جعبة بلاس حرية وحنا سوء جاسمي وسرد على يرد يرد أنك أو كعشرة إسا قلها راديو جاي تي في عالمي جبوتي أو إسك أس أي واحد كقاب قاطر إذا الوزارة الجمهورية ده مدني عبد القادر كامل محمد يشيدوا كل حبر كم ده حكومة جبوتي قدميها قلها بارمك دليتا محمد دليتا وعن هالكاسيل لغو سوق من جسوق كل duwan iyo sidoo kale wacyigelinno loogu talagalay bulshada ee ka qayb gashay caweyskaasi looga warabo halgankii dheeraa ee xornimadoonka jamhuuriyadda Djibouti Arabi asli ana Djibouti iktamaana al-yom wal hadaf wahid nifrah nghanni wal kull shahid Thank you.
وهاجاك وركا دغمدنا دولدا فدرالكا سوماليا يا وحي سوق مقابس مناسبه وين لو تلا غلى حوسكا 26 جون قدبرادكا سي ليبا نور وريها ار تي دي مغالده مقدسو ايا انو سو غدبيه لا سعود ولاكس madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Hassan Sheikh Mahamud ayaa xalay ka qayb galay munaasabada 26ka Juun oo lagu qabtay xarunta dawladda hoose ee magaalada Muqdisho maalintan ayaa ku aasteysan markii ay xurriyadda ka qaateen gumeystihii Ingiriiska gobolada waqooyi ee Soomaaliya madaxda ugu sarreysa dawladda federaalka Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa kulmisay munaasabadan waxaana soo xiray oo khudbad dheer ka jeediyay madaxweyne Hassan Sheikh Mahamud madaxweynaha ayaa ku booriyay shacabka Soomaaliyeed inay adkaystaan midnimada iyo madaxbanaanidooda isagoo xusay in dawladda ay ka go'an tahay waajibna ay ku tahay ilaalinta qaranimada iyo jiritaanka ummada Soomaaliyeed waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kasta joogan waxaan leeyahay hambalyo sanad gurada 64aad waxaan rajaynaynaa lixdankii spiritkii lixdankii jiray iyo wanaaggii iyo midnimadii inuu noo soo noqoto wax kasta qiimi kasta oo ay leedahay midnimadaas ku soo noqon karto waa naga diyaar ugu dambeyntii madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la xuso halgankii gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay ku bilaabeen xorriyadda dalka wuxuuna bogaadiyay dadaalka iyo midnimada guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa himilooyinka qaran iyo hiigsiga ay nooga tageen aabayaashii ummadda Soomaaliyeed halkan ayaa caawa lagu soo gabagabeeyay munaasabada 26ka Juun oo madaxda qaranka Soomaaliyeed ay ka qayb galeen Liban Nur oo telefishinka iyo raadiyaha qaranka Djibouti Muqdisho Liban Nur waxa uu tahay wararka dibadda qodobka ugu door karoon ee ciidamada Yahuuda ayaa waxa lagu soo warramayaa in duqeymo xoogan ay ka geysteen koonfurta dalka Libnaan gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Khiyam duqeymaha ciidamada Yahuuddu ay fuliyeen ayaa waxaa la sheegay in ay la bartilmaameedsadeen guryo ku yaala deegaankaasi iyagoo duqeyntaasi u adeegsaday gantaalada kala duwan ee loo yaqaan fosfaatkan waxaana talaabadaasi ciidamada Yahuuddu ay qaadeen ay la sheegayaa in ay sii xoojin xurgufta baan u dhaxaynaysa xoogaga Hizbullah ee dalkaasi Libnaan iyo ciidamada Yahuudda iyadoo oo khabiirada caalamka iyo wadamada beesha caalamka qayb ka mid ah xilligan ay si gaar ah uga degayaan colaad kale oo ka dilacda koonfurta u dhaxaynaysa xuduudda u dhaxaynaysa dalka Libnaan iyo sidoo kale ee dhulka Yahuuddu qasabka ah ay ku degan tahay waxaana la xaqiijinayaa in dad fara badan ay ka barakaceen deegaanka ka mid ah dalkaasi Libnaan cabsi ay ka qabaan awgeed duqeymaha arxan darada ee ciidamada Yahuudda qodobkaas uu u dambeeyay warka caawa warka war labadeed tan marka la isku yimaan doono saasiyey nabadgelyo.